warsi xaafadeed ka soo baxay bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu u dhignaa sidan: kor u kaca shilinka Soomaaliland oo 9.3% hoos u dhac ku yimiday sixir bararka 15%. Waxaanu warbixin kooban la wadaagaynaa bulshada Soomaaliland warbixintaasi oo ku saabsan xaaladaha dhaqaale ee haatan ka jira dalka oo la odhan karo waa mid fayo oo caafimaad qaba. waxaana maasheeyay dalka Raxmadii Eebbe, dalaggii beerahana si fiican ayaa loo qotay, dhoofintii xoolahana waa la furay. Xadigii lacagta ee suuqa lagu sii deyn jirayna si hufan ayaa loo maareeyay, taasi oo keentay in qiimaha shilinka Soomaaliland kor u kaco, sicir bararkuna hoos u dhaco. Sicir bararka Soomaaliland ka jira waxa uu ahaa 15% bishii Juun 2018. xog ururin uu banka dhexe sameeyey ayaa waxa ay muujinaysaa in sicir bararku hoos u dhacay 15% bishii Juun 2018 marka loo eego May 2017 oo uu ahaa 7.6%. waxaanu barbar dhignay sicir bararka ka jira dalalka Afrika oo weliba hodan ku ah shidaalka, macdanta, dalxiiska, khayraadka kale sida South Africa oo ahaa 104%, Angola oo ahaa 82%, Congo waxa uu ahaa 26%, Libyana 24%, Egypt 20%, Soomaaliland 15%, Ethiopia 13.7%. taasi waxa ay keentay in sicir bararka dalalka ka jira Soomaaliland uu yahay mid meel dhexdhexaad ah oo la xakamayn karo. kor u kaca qiimaha shilinka Soomaaliland bishii Maarj 2018 dollarka Mareykanka waxaa lagu qiimeynayay shilinka Jamhuuriyadda Soomaaliland 10,750, halka uu dhammaadkii bishii July ee sanadkan dollarka halka dollar lagu qiimeynayay shilinka Soomaaliland 9,750, taasi oo u dhiganta kor u kaca 9.3% qiimahaasi oo shilinka Soomaaliland kor u kacay. waxaana ku diirsaday dadka dakhliga ka kala hela shilinka Jamhuuriyadda Soomaaliland siiba shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida booliiska, iyo ganacsatada yaryar. sababaha keenay kor u kaca shilinka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ka mid ah kharashaadkii badnaa ee dowladda dhexe soo dayn jirtay, kana baxsanaa odoroska miisaaniyadda qaranka guud ahaan oo istaagay, taasina waxa ay keentay in xadiga lacagta suuqa soo gelaya yaraato, qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Soomaalilandna kor u kaco, sicir bararkuna hoos u dhaco. banka dhexe waxa uu guud ahaan suuqa sarifka lacagta subax walba soo saaraa sicir dhexe, sicirkaasi oo meel dhexe istaagay acsaartii kala duwanayd ee sariflayaasha. qofkii si weyn ugu xadgudbana waxaan ka saarnaa sistamka, rusqadana waanu kala noqonaa. adeegyada saad iyo iidahab oo door weyn ka qaadanaya isticmaalka, faafinta, iyo kaydinta shilinka Jamhuuriyadda Soomaaliland kadib markii la joojiyey $100 wax ka yar oo wax lagu kala iibsado adeegyada saad iyo iidahab, waxaa qasab noqotay in shilinka Jamhuuriyadda Soomaaliland lagu kala iibsado oo qiimihiisu ka hooseeyo $100. taasina waxa ay keentay in qof waliba jeebkiisa ama moobilkiisa ku kaydsado shilinka Jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaa dhowaan bilaabay xilligii dhoofinta xoolaha iyo soo guriya noqoshada qurbajooga Soomaaliland, waxaana dalka soo galay dollar dheeli tiran oo inta badan baahidii qabtay. ugu dambeyntii, haddii sarifka dollarku uu gaadho 900 oo shilinka Soomaaliland ama uu gaadho 10,000 oo shilinka Jamhuuriyadda Soomaaliland, banka dhexe waa uu soo faragelinayaa waxa uuna samayn doonaa awooddiisa kala duwan, mid mas-uuliyadeed iyo mid maamulba. Cabdiqaadir Habane, Star TV, Hargeysa.